سلام عليكم سيدتي ان دلن يرا ما انت واحد ربا انا نيسو قد <applause> بيا قيبتي سيداد اتحنا موني هايستي املكا سيدي بابل هادا بها ديات كو عصوب تاي <applause> چنالكا فلن سبسكرايب دون وصوبير بير لايك نا نو تابو او شير نا نو ده او لو داقة سحاب تا دا سي انيغان اي ايغو نو قطة ديري جلين انا نيدين فلم کا چعشاه انا انا سو دياريانا فدلن ايغو لو دا قيبتو bilowga qaybta siddeedaad waxaan ku arkaynaa markii uu goobta ka baxsaday brofesoorku rakeel waxay isweyddiinaysay su'aalo tiro badan waxayna mar uun ku rajoweynayd in ay aragta wejiga brofesoorka

taasoo u fududaynaysay in aan marnabo la aqoonsanin wejigiisa brofesoorkuna wuxuu isku haystay in ciyaarta uu ku guulaystay isagu wuxuuna dul yimid kaamarooyinkii uu kala socday tiimkiisa si uu u huubiya in wax kale ay dhaceen rakeelna waxaa ku dhacay isku dhexyaac waxaana qolka ugu soo gashay gabadheeda yar iyo hooyadeed oo wada socda isla markiiba rakeel hooyadeed waxay bakhtaysa tifi-ga si gabadha yari aysan u maqal ceebta laga faafinayo hooyadeeda rakeel laakiin gabadha yar waxay hooyadeed u sheegtay in ay, in ay, si ay, in in ay u baahan tahay inay u tagto aabaheed si wakhti aa uula soo qaadato maadaama rakeel ay inta badan ku mashquulsan tahay shaqada ciidanka laakiin rakeel waxay isku daysay in gabadheeda ay ku qanciso inaysan u tegin aabbaheed maadaama rakeel uu u geysan jiray jir dil aad u xun laakiin gabadha yari uma eka mid qaadanaysa hadallada hooyadeed maadaama inta badan wakhti aysan wada qaadan iyada iyo hooyadeed ugu dambayntiina rakeel waxay ku qancisay gabadheeda yar ayna u ballanqaaday in bannaanka ay u wadi doonto wax walba ti wa ay u baahan tahayna ay siin doonto iyadu ayna u buuxin doonto booskii aabbaheed markii rakeel iyo gabadheeda yara ay ka soo baxeen qolka waxaa ku hadhay rakeel hooyadeed waxayna shidatay tifigii waxayna daawanaysay waxyaabaha laga sheegaya gabadheeda rakeel warbaahintuna waxay aad u hadalhaysay in maskaxda rakeel aysan hagaagsanin ayna wax ka sii yihiin iyadoona loo sababaynayay jirdilkii uu geysan jiray ninkeedu rakeelna waxay timid xarunta baadhitaanka waxayna la kulantay iyadoo laga faafiyay ceebo aysan marnabo u dulqaadan karin waxaana u yimid korneel barito rakeelna waxa isla markiiba korneylka kula boodday in xaqiiqda loo sheego warbaahinta iyo in aysan iyadoo amarka bixin in siddeed qof lagu baddasho hal qof waxayna u sheegtay korneelka in aysan mar dambe sii dhagaysan karin hadallada ay sheegayaan warbaahintu ayna u baahan tahay in ciidamada sirdoonku ay qartaan eedan lagu soo ogay iyada laakiin korneelku wuxuu u sheegay rakaal in sirdoonku sidoodaba aysan qiran wax kastoo ay sameeyaan wuxuuna u sheegay rakaal in wax laga sheegaya warbaahinta aysan dhag jalaq u siinin ayna hore u sii wadato shaqadeeda si aysan uga carqaladaynin korneelkuna wuxuu u sheegay rakaal in waxana ay yihiin wax la doonaya in lagu mashquuliyo ciidamada xaaladda markii halkaas maraysay korneelku wuxuu rakael u sheegay in haddii ay doonayso in uu la sii shaqeeya iyada iyo in haddii ay doonaysa in uu isaga tago goobtan in iyadu go'aanka ay leedahay mar kasta iyagoo hadalkooda wata waxa u yimid suwaarees kaasoona ka tirsan ciidamada sirdoonka ee sbain wuxuuna u sheegay arrinlama filaana taasoona ahayd in inta aysan tegiin goobtii uu yaalay baabuurku daqiiqada yar ka hor uu sii horumaray qof kaasoona ka masaxay baabuurka dhammaan wixii faro ee ku yaalay rakeelna waxay u sheegtay korneelka in arrintan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaa badan loo soo gebagabeeyo waxaana rakeel u yimid gacanyaraheeda ankhal wuxuuna u sheegay in ninkii iska lahaa goobtu uu ciidamadu u sheegay in saacadayar ka hor uu u yimid nin ku hadlayay afka raashiyaanka kaasoona doonayay baabuurkiisaoo laga soo xaday wuxuuna intaas u sii raacayay in aad looga shakisan yahay ninkii waalnaa ee lagu arkay goobto kaasoona wejiga marsaday alaabooyin kala duwan oo u fududaynayay in aan marnabo la aqoonsanin wejigiisa brofesoorkuna wuxuu dhegaysanayay wax walba ay ku wada hadlayaan rakeel iyo gacanyaraheeda ankhal halka ankhalna uu rakeel u sheegay in badhankii laga dhexhelay baabuurkuna uu ahaa qorshe loo sii dhigay iyaga si ay ugu mashquulaan ciidamada booliisku budhcadduna ay u sii wataan hawshooda daabicidda lacagta u gaarka ah iyaga rakeelna waxay aad uga shakadeen ciidamadeeda waxayna gacanyaraheeda ankhal u sheegtay in uu ku dhex jiro qof jaajoos ah kaasoo bixinaya sirtooda rakeelna waxay dhammaan ciidamadii ku sugnaa xarunta baadhitaanka ka codsatay in wax yar ay uga baxaan dibadda shaqadoodana ay halkaas ku hakiyaan markii uu baxay qofkii ugu dambeeyey rakeel waxay u yeedhay kornel bariita iyo gacanyaraheeda ankhal oo keliya waxayna u sheegtay in ciidamada uu ku dhex jiro qof bixinayo sirtooda loona baahan yahay in sida ugu dhaqsaah badan looga soo dhex saaro brofesoorkan wuxuu aad u dhuuxayay waxyaalaha ay ku hadlaysa rakeel si isagana ay ugu fududaato in tallaabo kastoo ay qaadaysa rakeel uu mar walba uga hormaro rakeelne iyadoo hadalkeeda wadata waxaa soo dhacday farin uga timid qoladii baadhisi faraha waxaana warbixintaas loogu sheegay in ninkii iska lahaa farahii ku yaalaed badhankii laga dhex helay baabuurku la aqoonsaday wejigiisa iyo cidda uu yahay waxaana halkaas lagu helay wejiga berliin kaasoona noqday qofkii saddexaad ee laga dhex aqoonsaday ciidamada budhcadd a rakeelne waxay rajo aad u weyn ka qabtay in maalin un ay hesho wejiga ninka wada ciyaartan iyo in uu yahay qofka keliya ee soo afjari kara ciyaarta kaasoona ah brofesoorka si ay u heshay wejiga brofesoorkana waxay aad niyadda ugu haysatay in hal qof oo ka mid a budhcadda uu soo galo gacanteeda si ay uga heshay dhammaan warbixinta ku saabsan budhcadda oo dhan brofesoorkuna wuxuusiga jiray xaalad deggan oo aan lahayn wax buuqayo iskudhexyaaca wuxuuna howlihiisa u kala watay si degganaani ay ku dheehan tahay halka rakeelna ay u timid fariin labaadi تاسون نكو سعوتي قلوضا وربحين تاسون نو وآخرني او اخرني ياريه انخل وحان وربحين تاس لغوشا ان بيرلين او حالة حالاد نفجع ليسي اه هي ان او عذر كاسو نكا قد فيه سه مر قارن واحي سيكا ترسم حقيق دي بانتا وحونا ادو جعلي ان او سوچي تددكا كلاه مانا يقانو وحلا يدا هدا وانا نين اذو اد اذك مانا جرتا عيد نولوشي سدبتا waxaana la xidhay marar kala duwan wuxuuna geystay dhacyo kala duwan intaas oo dhan waxaa ka sii xun in uusan lahayn wax baasaboor ah dhinaca kale berliin wuxuu u yimid dhammaan lahaystayaashii ku sugnaa gudaha bangiga wuxuuna u sheegay in maanta uu u haya arrimo kala duwan oo lama filaan ah halka ankhalna uu weli warbixintii uu u akhrinaya rakeel halka rakeelna ay aada u dhuuxaysay warbixinta laga soo qoray berliin waxaana dib laogu soo laabtay intii uu socday tababarku maalintaasoo dhammaan tiimku ay wada qaadanayeen wakhti qurux badan waxayna ku wada jireen jawi deggan brofesoorkun wuxuu dhammaan tiimka u sheegay in ciidamada booliisku aysan marnabo doonayn in ay soo galaan gudaha bangiga wuxuuna brofesoorku tiimkiisa uga sheekaynaya taariikh yar oo kooban taasoona ahayd in hadda ka hor ay dhacday arrintooda oo kale ah taasoona ahayd in labaatan qof hal mar la wada afdubto laakiin arrinka layaabka le wuxuu ahaa in ciidamada isbain oo arrintan ka war hayna aysan marnabo tallaaba hore ugu qaadin goobta lagu afduubtay dadkaas sababta ugu weynayna waxay ahayd in dadweynaha ku nool sbain oo dhamme ay wada taageersanaayeen budhcadda laftarkooda taas ayaana sabab u ahayd in ciidammada booliisku ay ku dhiiran waayaan in ay tagaan goobtaas brofesoorkuna wuxuu u sheegay dhammaan tiimkiisa in sidaas oo kale ay sameeyaan iyaguna ayna sambaatiyo ka diyaarsadaan dadweynaha ku nool dalka isbain ayna ku dadaalaan sidii ay soo jiidasho ugu samayn lahaayeen dadkaas brofesoorkuna wuxuu intaas u sii raacay tiimkiisa in marka ay doonayaan inay ka baxsadaan gudaha bangiga aysan si toosa uga bixi doonin bangiga laakiin ay soo mari doonaan dhulka hoostiisa iyagoona gudaha bangiga ka qodaya god aad u dheer si ay ugu fududaato inay ka soo baxaan goobtaas laakiin intaas oo dhan waxaa ka sii muhiimsan in la sameeyo laba god si ciidamada loogu jah wareeriyo inay kala saari waayaan kan budhcaddu ay doonaysa inay ka baxsadaan laakiin tiimku waxay brofesoorka weydiiyeen muddada ay qaadanayso in hoos loo qodo godkaas iyo weliba inta mitir ee la qodi doono brofesoorkuna wuxuu u sheegay tiimkiisa in wakhti sidaas u sii badan aysan qaadan doonin in laqodo godkaas laakiin waxaa hoos loo qodayaa dhawr mitir oo keliya si loo qodo godkaasna waxaa u fududaynaysa ciidda taasoona ah mid aad u jilecsan laakiin waxaa layaabkale wuxuu ahaa in godkaas laga qodi doono isla qasinadda lacagta ee uu leeyahay bangigu marka hoos loo qodo godkaasina wuxuu si toosa kuu geynayaa godad kale oo uu leeyahay isla bangigu brofesoorkuna wuxuu u sheegay tiimka in kuwaasi ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ay ka baxsan doonaan dhammaan tiimkuna waxay aad ugu faraxsanaayeen qorshaha brofesoorka waxayna kalsooni weyn ku qabeen isaga in goobtaas nabad ay kaga soo bixi doonaan iyagoona watalacagahooda dhinaca kale helsinki wuxuu la joogay altoro wuxuuna ka warhayay xaaladdiisa maadaama isaga loo xil saaray in uu ka war hayo bukaanka helsinkina wuxuu aad u soo bartay caafimaadka intii lagu guda jiray tobabarka iyo intii uu ku soo dhex jiray arrimaha milatariga wuxuuna u sheekaynaya altoro in maalmaha soo socda xaaladdiisu ay wanaagsanaan doonto helsinkina wuxuu isku dayey in niyadda uu u dejiyay altoro maadaama uu ku jiro xaalad adag dhinaca kale berliin wuxuu u yimid lahaystayaashii ku sugnaa gudaha bangiga wuxuuna u waday arrimihii lama filaanka ahayd halka lahaystayaasha badankooduna ay cabsi weyn ka qabeen in la marsiin doono ciqaab berliin wuxuu silama filano u yeeday mid ka mid ah lahaystayaashii ku sugnaa gudaha bangiga wuxuuna u sheegay in uu mutaystay in la guddoonsiiya abaalmarin qaaliga maadaama noloshiisa intii ugu badnayd oo dhan uu ka shaqayn jiray gudaha bangigan isagoona qaabilsanaa dhinaca soo saarista lacagta nairobina waxay mahadcelin siinaysay isaga waxayna dhammaan lahaystayaasha u sheegtay in ninkani uu yahay qofka ugu fiican dhammaantood waxaana dib laogu soo laabtay intii uu socday tababarku markaasuu brofasoorku tiimkiisa u sharaxayay qaabka keliya ay u samayn karaan inay soo jiitaan lahaystayaasha waxaana dib loogu soo laabtay gudaha bangiga berliin wuxuu isku dayay in uu sameeyo soo jiidasho dhankiisa ah si dhammaan lahaystayaasha uu uga diyaarsada weji wuxuuna dhammaan lahaystayaasha u sheegay in ay aamusaan wuxuuna u sheegay in sacab wanaagsan ay ku soo dhaweeyaan halyeegii ka badbaaday khatarta kaasoona ahaa altooro intii uu socday sacabka loo tumaya altooro silama felana berliin wuxuu arkay mid ka mida lahaystayaasha oo taagaya gacantiisa taasoona ahayd macalimadii wadee ardaydii booqoshada gaaban ugu timid bangiga berliin wuxuu dhammaan lahaystayaasha u sheegay in ay aamusaan ayna joojiyaan sacabka wuxuuna u soo dhaqaajiyay dhinaca macalimadda markii u u u yimidna waxay u sheegtay in ay u baahan tahay in gooni ay ula hadashay keligii berliinn waxay ku noqotay arrinlama filaan ah maadaama ay tahay markii ugu horraysay oo qof ka mid a la haystayaashu uu codsada in berliin keligii uula hadlo dhinaca kale rakeel weli waxay la hadlaysay gacanyaraheeda ankhel iyo kornel berito halka brofesoorkuna uu weli ka dhagaysanaya wax kastoo ay ku wada hadlayaan iyagu laakiin rakeel waxay doonaysay in ay bahdisho berliin ayna warbixintiisa oo dhan siisa warbaahinta iyadoona ka faa'iidaysanaysa xanuunka uu qabo dartiis brofesoorkuna wuxuu rabay in la aqoonsado wejiga berliin oo kaliya laakiin marnabo kama uusan filaynin in rakeel ay qaadi doonto tallaabadan rakeelna waxay gacanyaraheeda anqhal u sheegtay in berliin laga sameeyo warbixin aan macquul ahayn amase uusan lahayn laguna eedeeyo waxyaale uusan weligiis geysan si uu ugu fikira in bannaanka uu u soo baxo brofesorkun wuxuu aad ula naxsanaa markuu arkay wax uusan marnabo ku fikirin in, Barito, in ay samayn doonaan ciidamada booliisku laakiin kornel berrito wuxuu rakeel u sheegay in ay iska dhaafta jiljileeca ayna berliin ka faafisay arrimo ay ka mid yihiin in uu aad uga ganacsan jiray jidhka dumarka weligiisna uu caan ku ahaa waxyaalahaas ركال نوحى قاعدة قرشاها كورنيل بريتو لكن قعيره ذا أنخل مرنما مؤسن دونين إن ركال أي قادة تلابظا أو كالي إن ركالو كا إستاشيو. إن تيسن كودا أنخل نوحو ركال شاقي إن أي كتو شرفتي إيه كرامة دي أولها بيرلين وحيالا أوصل لهاين إن دو شلقة سارانا أيسن مرنما راكان نوحي حي صاحة وحيالي وكس مين شرينين كيدو انتي ايس قبين اي تردل كي فاشو حما اي سيدة توقتادا او قيسان شرينين كيدو راكان نوحي حي اوشاك تاق عياريه دا انخل ان والي او سان هلقوف وحكاوي دينين حالة دا اي لاسو مرتينين كيدا انخل نا اي ساق لاف تركيس واحا قبصة دا شاك قبردو او جعلا اي هور تي ساكو الماني سا تاس بدل كين نو اوشاك اي راكال ان تلابادن اي قاديس اي سان مرنوا فعنين wuxuuna ka codsaday in ay ka laabata arrintan tusaale ahaanna wuxuu u soo qaatay xaaladdii ay ku jir jirtay intii ay la noolayd ninkeeda iyo waxyaalihii ay sida joogtada ugala kulmi jirtay ninkeeda anqhalna wuxuu intaas u sii raaciyay rakaal in marnabo qofna uusan jeclayn in la bahdilo ama sharaftiisa meel lagaga dhaco wuxuuna u sheegay in uu aad uga xun yahay xaaladihii ay soo martay rakaalna isla markiiba waxay gacanyaraheeda gelisay laabta waxayna uga mahad celisay dareenka uu la dareemayo dhibaatadiii holaca ka baxaya gudaheeda brofesoorkuna weli wuxuu dhegaysanayay waxa ay ku wada hadlayaan rakeel iyo gacanyaraheeda ankhal laakiin waxaad moodaa in barofesoorka laftigiisa uu dareemay in rakeel laabteeda ay gelisay ankhal rakeel iyo ankhalna waxaa si lama filana goobta ugu soo galay suwaarees iyo ciidamo kale waxaana loo sheegay rakeel in ay doonayaan inay dalbadaan dadka aartiislayaasha ah si ay u sawiraan wejiga brofesoorka ankhalne islamarkiiba wuxuu diray telefoon wuxuuna ciidamada ku amray in loo soo kaxeeya dadka aadka u yaqaana aartiska si booliiska ay ugu caawiyaan in la helo wejiga brofesoorka iyo in hore loogu soo kaxeeya ninkii iska lahaa goobtii uu yaalay baabuurku kaasoona ahaa qofka keliyeey arkay wejiga brofesorka rakeelna waxay ku mashquulsanayd warbixintii laga soo qoray berliin dhinaca kale denfer wuxuu la joogay monika wuxuuna hurday isla kasnadii lacagta ee ay ku jirtay monica laakiin danfar waxaa aada uga qasnayd hurdadiisa maadaama meeshu ay tahay mid hawala-aan ah dhinaca kale waxaa xarunta baadhitaankala keenay ninkii iska lahaa goobtii uu yaalay baabuurku waxaana la kulantay rakeel waxayna u sheegtay in ay uga baahan tahay in ciidanka uu ka caawayo in lehlo wejiga ninkii u yimid isaga waxayna weyddiisay in uu xusuusta wejigiisa iyo in kale wuxuuna u sheegay in si dhexdhexaad a u xusuusta wejigiisa uuna ka caawin karo in la sawiro wejigiisa brofesoorkuna wuxuu dhegaysanayay waxa ay ku wada hadlayaan rakeel iyo ninko isla markiibana brofesoorku wuxuu dhex galay akoonka uu iska leeyahay ninkii iska lahaa goobtii u yaalay baabuurku si u ogaado wax ku saabsan noloshiisa iyo taariikhdiisa dhinaca kale macalimaddii soo raacday berliin wuxuu keenay xafiiskiisa si ay ugu sheegtay waxa ay doonayso markii ay gooni u wada kulmeenna waxa isla markiiba macalimaddu u sheegtay berliin in ay aad ugu faraxsan tahay sida loo daryeelayay iyaga waxay kaloona u sheegtay berliin in dadka la haystayaashu ay isugu jiraan dad waayeee la'ah iyo dadqabo xanuuno kala duwan laakiin maclimaddu waxa keliya ay doonaysay ayaa ahaa in ay ogaato waxa ku dhacay mid ka mid a gabdhihay macalimadda u ahayd taasoyna ka shikisan tahay in ay dileen ciidamada budh caddo amase ay meel ku qariyeen xarunta uu ka socda baadhitaankuna waxay wakhti siinayeen sidii loo heli lahaa wejiga barofesoorka rakeelna waxay aad ugu rajo weyneed in mar un ay aragto wejiga barofesoorka waxayna u timid askarigii arkayay ninkii waalnaa ee joogay goobtii uu yaallay baabuurku waxayna wax ka weydiisayay qaabkii uu u ekaa ninkaasi halka brofesoorkuna markuu arkay xaaladdu halka ay marayso wuxuu bilaabay in fadhiga uu isaga kaco uuna ka hortagay in si fidad la aqoonsada <laughs> wejigiisa wuxuuna xidhay dhar ka duwan kuwii lagu yaqaanay isaga si ay ugu fudaato in aan marnabo la aqoonsanin wejigiisa wuxuuna u soo baxay bannaanka iyadoo isan kama muuqanin in uu yahay barofesoorkii iyo in kale <تسجدة> تاسن وحابا كاقا سيد حتى وحو بدلي سعود كيسي سي, سي أن مرنب الله دين عاكال راكال وحي لاكو لان تيميد إيه كان ميد هاداد برلين. سي أي اوغا وريسة تداوين كنوعي وستعمالي تري بيرلين انتي اوكو قودة تري حبسيقا iyo taariikh nololeedkiisa weliba si faah-faahsan laakiin ninkan loo keenay rakeel waxaa laga soo saaray xabsiga waxaana no loogu ballan qaaday haddii uu garab siiyay ciidamada booliiska in wakhtiga xukunkiisa laga khafiifin doono laakiin isagaiyo rakeelba waxay isku afgaran waayeen kadib markii uu u sheegi waayoy rakeel wax ku saabsan taariikhda berliin dhinaca kale marba marka ku sii xigta ciidamada booliiska waxay u soo dhowaanayeen in ay aqoonsadaan wejiga brofesoorka dhinaca kale nairobina waxay u timid berliin oo weli la jooga macalimaddii waxayna u sheegtay in tiv-ga laga soo daayay isaga ayna muhiim u tahay in uu soo eego wax laga sheegayo halka oslon uu soo kaxiyey macalimadda kadib markii uu berliin ka baxay xafiiska waxaana halkaas kusoo dhammaatay qaybtii siddeedaad laakiin qaybta sagaalaad runtii waxaan ku tilmaamo ma aqaano ciyaartuna waxay yeelan doontaa xamaasad weyn waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkaan u soo gudbiyay xalqadan haddii aad nagu cusub tahay fadlan sabskraibedhaw nagu soo biir haddii aad horay noola joogtayna fadlan laakii noo dhan muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada